ardaydii waan is aragnay si meel walba waan ka wada hadalay si kalsooni ku jirto ayay waxay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen waxaan saydaan baad deena dhax araray oo intaasii waan ka toobad keenay quraan baan iska saarnay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo maanta soo gaaray gobolka Gabiile ayaa kormeer ku soo maray goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah oo maanta maalintii saddexaad maraya gudaha Soomaaliland gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ardayda iyo qaar ka mid ah macallimiinta imtixaanaadka ilaalinaya ku dhex martay qaar ka mid ah dugsiyada ay ku galayaan imtixaanka ardaydu marka koowaad ilaahay baa mahad leh ilaahayna kulansiiyey iyadoo nabad ah oo wixii jinkii yaraaya dhex cararay Gabiilay laga bogsaday oo laga quraan saaray oo ayaan ugu mahadnaqaynaa ilaaha nabaddeedii iyo ardaydii qalbigoogii dejiyey yaan u mahadnaqaynaa mar labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo hareeraha iga taagan magan iyo dayib oo ah qoladii mas-uuliyadda qaaday imtixaanaadka runtii iyaguna wixii inta ay daweyn karayeen daweeyey waxa kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska iyo noocyada kala duwan ee ciidanka oo runtii shaqo fiican ka qabtay howlahan yar dartood waxa kaloon aad iyo aad ilaahay ugu mahadnaqayaa caruur ardaydii waan is aragnay si meel walba waan ka wada hadalay si kalsooni ku jirto ayay waxay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen waxaan saydaan baa deena dhax cararay oo intaasi waan ka toobad keenay quraan baan iska saarnay aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana ilaahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwa guuleysta meel kasta ha meel kasta waxaan ilaahay uga baryaynaa ardayda inuu qalbigooga inoo dejiyo oo iibaanka ku sugo oo ma taqaanaa wax alla wax mushkilad oo jira ma jiro waxa weeye waa iska imtixaanku wuu iska leeyahay intaa yaroo xanaf yar wuu leeyahay waa sidiisa imtixaan ba haddaad maqashid ilaahay horta ka aakhirahayna gudbiyo kee asalka ha waa kaa dambeeya kani waa iska xaal adduun marka waxaan aad iyo aad waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoo mas-uuliyadda ardayda leh aan u sheegayaa waxa weeye waxaan meesha aynu ku wadnaa wax kale maaha waxaynu rabnaa inuu inoo soo baxo dhakhtar wax yaqaanaa injineer wax yaqaanaa sarkaal wax yaqaanaa dadka mustaqbalka dalkan baynu ka talinaynaa iyo caruurta tagooga ardayda ugu jirta maanta inay u yimaadaan dad aqoon leh oo mas-uuliyiin inuu ka soo baxaan horta uga dalinay wax la cadaadinayo iyo wax la dhibaya midna ma jirto marka waxa weeye ardaydani waa qoladii waqtigii karoonaha runtii 1920-gii marka iyagu may soo gelin xataa imtixaankii dugsiga dhexe ardaydu ku soo tababaran jirtay laakiin wasaaraddu imtixaano kale oo fara badan baa loo diyaariyay loo tijaabooyina marka iyagana shaki badan iyo waxbaa ku jiray waan ku dadaalay xataa waxa weeye qaabka imtixaanka loo sameynayo inaanu badidiisa ka dhigno awal form 1 form 2 form 3 form 4 baan imtixaanka ka samayn jirnay annagoo tixgelinayna waqtigay ku soo beegmeen form 4 keliya imtixaanku u badiyay ilaa 490 ka soo dhignay marka in sidaa ardaydu u fahmaan baa loo baahan yahay waalidka caruurtana ma taqaanaa lala taliyo waa dee dad wax kasii way jiraan oo rabshadaa dankeenay waxa weeye ardaygii wax soo akhriyey rabshadu daniguma jirto laakiin kaan waxba soo akhriyin isaga waxa danigu jirtaa in meeshaba dagaal ka dhaco la buuqo oo imtixaanku ka baaqdo oo waa kaaso dee wuxuu rabaa in dhibkan isaga haya wali waxba muu soo diyaarinay in lala qabo marka waa inaan ku dayan ardaygii soo dadaalay marka qofku waa inuu ku koobnaataa mushkiladiisa isaga waxa weeye waxaad 12 sano soo baranaysay inaad ama lagaa kansal gareeyo ood bilaa shahaado noqotid ama adigu aad diiday iminka waxa weeye ardaydii qaar baa lagu baryaa war kalaaska gal haddii laga xidhana ma xamiliyaana markaasi haddana albaabkii garaacaya roy dhagax tuuriyeed xaggee u war fasalkii gal waa lagu kari laaya marka laga xidhana haddana ma xamilayaan marka haddii waxaa waxa ka shaqaynaya baan isleeyay qof aan soo dadaalin waayo qofka soo dadaalay 12 sano laga yaabay in lagu soo kordhiyey ama odid dilaala ma islaan meel la fadhiisata oo la rabi maanta inuu tacabkooga celiyo inuu dhagax tuur iyo dagaal macallimiinta ta kale dagaal walba macallimiinta imtixaanka jaamacadahu waa kuwii beri la tegayey aanu waxaanan fahmin macallinkaad beri magan reer Gabiile Timcade iyo agaarkaygu jaamacadda Timcade tegayaan waa mas-uulkii ugu sarreeyay jaamacadda kuwan supervisorsku waa macallimiintii dendikaad berita u tegaysay maanta inaad weji xumo berito sideed wejiga kolkaad imtixaankii kuu soo baxo ili waa jaamacaddaa tegaysay marka waxa weeye culays iyo barashare ma jiro waa nagaa soo wada marnay waxaan aad iyo aad ardayda mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynaya ugu mahadnaqayaa inay caanadaataba dabadood la qabay siday isku mataqaanaa isku barqabteen ilaahayna waxaan uga baryaynaa sidaa ay maanta tahay inuu inoogu dhameeyo waxaynoo haray waa saddex maalmood hadduu ilaahay ka sare
كدحنا مالين بابا إنه هداي قلنا الصحافة تروح له خير كبون بونية بلايد يلا بون بونو ملك استوي تشوغان ما حد يبي له كذي كم حد ليه وروح دو قاتن دل كني ودولة ير أو سوكم عيسى وحوي نينو راح كوف فكرين دل كان إنه إن جبر بورا نينو راح كوف فكرين هينود عين دل كا إلهي عم برينو وحوي إلهي بس كيم بضي دجان كاسة لوجود نولي ملك اللي تيجي مايو وحوي وإنه نكشف قينا دل كان خير سكرين إبراهيم تلفزيون كسي بي جبل كجبلي.